ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee nisa gaar ahaan kuwooda howlgallada gaarka ah fuliya ee Dufan oo maalmihii la soo dhaafay ka waday howlgallada duleedka magaalada Muqdisho ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho howlgalkan oo si gaar ah caawa looga fuliyay degmada Shibise ee gobolka Banaadir ayaa waxa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo ugu horeeyo taliyeedu ayna baaris ku sameeyeen xaafadaha iyo gaadiidka nuuciisa kala duwan taliyaha saldhigga booliska degmada Shibise gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shibise ayaa bogaadiyay howlaha nafurnimada ah ciidamada iskaashanaya ee kala hilaalada shacabka iyo Dufan ay bulshada u hayaan iyagoo intaasi raaciyay in ay dadka degmadaasi ay ku nafiseen waxa shaqo lama iloobaana oo degmada mid aanan inta lagu soo koobi karan ah ka qabtay ciidamada dhar cad ah ee degmada ilaalada shacabka ay ka shaqeeyo kuwaas oo bulshada tusay inay iyaga u shaqeeyaan ciidamada dalka waxa ka jiri jiray bulshada tusay in iyaga ka shaqeystaan balse ciidanka dhar cad ee degmada Shibise ka shaqeeyo waa kuwa bulshada u shaqeeyo bulshada ay ku qanacsan tahay in hadii ka degmahaana la warsadane waxaan dhiilayna waa in la amaal mariya ciidanka degmadeena ka shaqeeyo maadaama degmooyinka ay ka fiican yihiin 2021 degmada Shibise dhagar qabayaash waxba kuma dilin degmada Shibise afarteeda waa xood dhamaan cagta la soo mariyay ayadoo aan kaashaneena ciidanka gaarka ee Dufan iyo ciidanka ilaalada shacabka ee ku qoran degmada Shibise iyo maamulka booliis maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada Shibise ayagoo mid ah ee dhamaan soo wada mareen waa Ilaahay mahadiis waa wax wanaagsan marka waa roondo joogto ah waa haween walba dhacdo si wada jir ah ciidamadeeda dhamaan hadii ahaan lahaayeen ciidankeeda gaarka ah hadii ahaan lahaayeen ciidankeeda ilaalada shacabka hadii ahaan lahaayeen booliiskeeda hadii ahaan lahaayeen maamulkeeda degmada dhamaantooda waa mid hari habeen waxay u taagan yihiin sugidda amniga dhanka kale qaar kamid ah ganacsatada haweenka odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xilliyadii dambe tan iyo markii ciidamada nisa ay bilaabeen howlgalka amni sugid ay noqotay degmada mid ugu amni badan degmooyinka gobolka Banaadir Faa'is Cabdullaahi Umar ma sha Allah dukaankan ganacsigan leeyahay ilaa dukaankan leeyahay waana furanaa waana xirnaa dib ma qabno ما شاء الله على هذا دقمة شبيس ما شاء الله بوليسك نبص جدا قوة أمنية أو محلة أو كل جود ربنا قبنا ما شاء الله سوى ناقصن أو في عن ما شاء الله إلى ربنا ما أرجنا وإحنا كم أرجنا ديجان كنا دقمة وهرسن دقمة شبيس ما شاء الله عليك رنتس أصل وحكاء إذا كا حكتا أي أصل كار رنت أبنك aniga aragtideedii shakhsiga ah kaadaan ayaga hadaynan marka meel ay wax geeyaan hayna ma qabsoon waxba ma qaban karaan markii ayagu gacanta ma taaga karaan ayadaha marka iskaashiga ah waxa aan guusida gudugu maad cilay waxa way hayadaha iskaashiga kuwa muuqda iyo kuwa xogta oo ah laba dhinacba qaabishan ilaalinta amniga guud ciidamadu sidoo raba waxay u abuuray yihiin waxay ku soo degeen sharciyada ee ciidanka booliska waa ilaaliyaha shacabka nafta iyo maalka oo u dhashay ciidamadan mas'uulid ee runtii curaaliina ay qaabishay in xogta qofka xaaladda uu ku sugan yahay inay daba galaan dadka oo طمع كل الغف كان حالته وكسوجي إلى الصعدان هدي وقعدان هنا ونصحناين يجي وجد بنايا إذا ماذا هذا ليش كوحال كسوح جيو رنتك إذا ماذا ماركت هو دلبيشن أو موضة ما أنا لو هذا هو القلق كان سمو موضة أوقف لكن في شو كده هذا نقد مدين إذا مو على الدوفان يراها صوقلا intaas waa ka mahadcelinayna sida guud aniga waxaan soo raacay ciidamada amniga oo isku xiran ee degmadayna ka howlgala mahad gaar ayaan u celinayna baydillaahi kariim waana idin salaamaya keelan yaa quudinaya iska ayagu way libisay mar qoftii arka xub heli karo laakiin yaa quudsha waxaa quudinaya ciidamada xogta oo yuga bulshada dhex yaal ayaa day gaarsiiyay degdeg uga jawaabaan degmadan oo aan kala soo hadlayo waayihii ugu dambeeyay wax dhac ah oo taleefonaha kama isa dhicin kadib markii ay howlgalo joogto ah si wada jir uga sameeyeen ciidamada duufaan oo kaashanaya ilaalada shacabka sida ay sheegeen saraakiisha horkacaysa howlgalkan caawa ka soconaya degmada Shibis ee gobolka Banaadir maalmihii la soo dhaafay ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ka waday howlgal lagu sugayo amaanka kuwaas oo lagu baadigoobayo burcad hubeysan oo xilliyada habeenkii ah dadka qaata taleefanada iyo agabyada kale ay wataan ma tawakkal Shabelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxa kamid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet